waagii hore ay gabadha ahayd xaynwada way qurux badnaan jirtay, sidoo kalena qof samir badan oo waalidkeed u dhagan nugul ayay ahayd. guud ahaan dhalinyarada oo dhammi way jeclaan jireen sheekadeeda iyo haasaawaheeda, wiilal iyo gabdhaba. gabdhuhu way ku dayan jireen xaynwada wanaageeda, wiilashuna way u bogi jireen la sheekaysigeeda. habeenkii markay xooluhu soo hoydaan, dhalinyaradu waxay ku caawin jireen sheekooyinka yaabka leh ee ay xaynwada uga sheekayn jirtay. barbaarta markasta ku shirsan hareeraheeda oo madaxtinimo u aqoonsaday awgeed baa magaca xaynwada loogu bixiyey. sida lasoo wariyey, xaynwada waxay ka dhalatay qoys sabool ah oo reer miyi ah, iyaduna ilmaha keliya ee uu waalidkeed dhalay ayay ahayd. markay kortay waxay noqotay gabadh qurux badan, rag badan baana weydiistay aabaheed in ay guursadaan gabadhiisa. aabaheed wuxuu xaynwada ku daray nin xoolo badan oo yarad ahaan uga bixiyey xoolo badan. ninka la siiyey xaynwada wuxuu ahaa nin dabeecad xun oo ay dhib tahay in lagu qanciyo hadalka. wuxuu la baxay gadheer, sidaas baa magaca gadheere loogu naanaysi jiray. xaynwada ma aysan rabin in loo guuriyo ninka, markiise uu bixiyey xoolo badan oo aabaheed caydhnimada ka saaray way ogolaatay. marka ay guriga gashay xaynwada waxay isku dayday in ay ninkeeda u noqoto naag wanaagsan si ay u hesho kalsoonidiisa. waayo kadib xaynwada gabadh ayay dhashay, mid kalena way ku xijisiisay. ilmihii saddexaad ay dhashayna gabadh ayuu noqday, taas oo ninkeedii ku keentay inuu xaaskiisa naco. ninku sida ragga reer miyiga caadada u ah wuxuu jeclaa in uu wiil u dhasho si uu uga dhaxlo xoolaha badan ee uu aabihii ka tagay. rajadii ninka way burburtay markii ay naagtiisu wax wiil ahba u dhali weyday. abaar xun ayaa ka dhacday deegaanadii ay ku noolaayeen xaynwada iyo ninkeedii, taasoo sababtay in ay xoolihii ka dhammaadaan reerka. taasna waxay sababtay in dad badan gaajo iyo macluul la baaba'aan. kuwii ka samato baxayna dhul dheer ayay nolol u raadsadeen. isbeddel yaab leh ayaa ku dhacay xaynwada, waxayna maalinkii oo dhan warwareegi jirtay kaymaha, fiidkiina reerka ayay iman jirtay. ninkeedii oo garan waayey waxa ku dhacay naagtiisa, waxayna ku noqotay arrin madax wareer hor leh ku abuurtay isaga. amin galab ah ayuu dhagdheer ninkeedii weydiiyey waxa ay reerka u dhaqan la'dahay ee ay duurka uun ugu sii ordayso. kama aysan jawaabin weydiintiisa, waxayse ogaatay in uu ninkeedu ka shakiyey tabaha cusub ee ay la timid. waxay iska dhigtay wax aad u daalan oo horay ayay darintii isaga sii tuurtay. habeenkii markuu iskala badhay ama saqdii dhexe la joogo ayay raasatay mindi af badan oo ay guriga docdiisa ku qarsatay. waxay soo kor istaagtay ninkeedii gadheere ahaa oo jiifa, dabadeedna mindi ayay ku gowracday, hilibkiisiina way cuntay. halkaas ayay xaynwada ku dadqalootowday oo ay ku noqotay qof quuta hilibka dadka iyo xoolahaba. sida badan dadku waxay dhagdheer ku tilmaami jireen in ay ahayd qof laf dheer oo buuran, sida kalena xoog weyn. waxaa xawaaraheeda orodkeeda lagu sheegay in aysan xitaa farduhu gaari jirin marka ay ordayso ama ay eryanayso. dhagdheer marka ay qof eryanayso sida dabaylaha ayay u xiimi jirtay, taasoo ka dhigtay in ruuxa ay aragto siduu kaga baxsado ay adag tahay.